waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha ceer ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la wareegay deeqdan geel ah oo ka kooban 6 neef isla mar ahaantaasna lagu talagalay in la gaarsiiyo geesiyaasha qaranka iyo ciidanka deegaanka ee halganka nafurnimada leh ka wada deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud halkaas oo ciidamada iyo Al-Shabaab laba maalmood ka hor uu ku dhaxmaray dagaal culus deeqdan xoolaha oo ka timid jaaliyada Beeshan ee ku nool dalka dibadiisa ayay u soo wakiisheen Cabdi Daahir Maxamed oo ka mid ah dhalinta deegaanka waxaana uu tilmaamay in looga gol leeyahay in lagu garab istaago ciidanka deegaanka ee har iyo habeenba u taagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya bariga gobolka Galgaduud Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meeshaan hawshii ayadaan isla ogeyn beesha waxaan ku wareejinayaa odayaalkii beesha ceyr waxa aad ii soo wakiilateenna sidii ay ahayd iyo marqaatigeedii iyo muuqaashadeedii meeshii taalaa marka walaalayaal ku soo dhawaada waa nin lix neef oo geela ayaan maaragtay hawshii ku soo afjarnay lixdina meeshii taagan yihiin odayaalkiina waa kuwana waa ay joogaan marka waxaan ugu talagalnay difaaca tabuurcaadka deegaanka dagaalada ka socda qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la wareegay deeqdan ayaa sheegay in sida lagu wareejiyay ay u gaarsiinayaan ciidanka si ay saad uga dhigtaan waxaan la wareegnay maanta geel lix ah ku jaaliyaha dibadda ee sida hadalka aan ku maqlay cayr ay soo wareejiyeen oo jiidda dagaalka u soo wareejiyeen oo lix geela ah waa la wareegnay walaalihii soo dhiibay iyo ninkay u wakiisheen oo nagu wareejiyaba waa u mahadcelinaynaa ilaahay xaggiisana mahadiya ka gaarto annaguna waa la wareegnay waxaana la rabaa qofku markuu wax soo dhiibo mascawo magaciisa lagu tubaahaa la yidhi meesha uu soo dhiibay inuu gaaro dagaalku wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Burujeed oo difaaca looga jiraa wax walbana munaasibay leeyihiin meelaha munaasibayn xoolaha in lagu baxshana lama rabo waxaan inkaga guddoonay oon idiin sheegaynaa geela lixda ah meesha dagaalka difaaca ay xabaddu ka socotaa Burujeed weeye waa inid mahad celinaynaa ciidankuna waa ku gurmaa cayr waa ku socdaa u soo badiya saadka iyo soorta iyo sahayda walaalayaal soo dhawaada waxaa halkan magaalada Gurceel oo aan maanta taaganahay jaariyadu u soo dirtay hanti ay u soo wakiilatay Cabdi Daahir Maxamed oo ah nin deegaanka iyo dalka dadka u dhashay oo la dagaalanka qawaarijta ay u garteen mas'uuliyaddaas dibadda joogto jaariyadaahi inay loo gudbiyo odayaashu gudoomaan ee loo gudbiyo halgamayaalka furumlaynta Burujeed ku jira sidaas ayaa mataqaanaa maanta ayaan u soo diyaar garownay waxaa Ilaahay mahadee ka gaarto kuwa gartay sharafta iyo mudnaanta inay walaalahooda dhiban oo cadawga ku dhiban dalka iyo dadka dhibaya inay mataqaanaa soo gargaaraan waa mahad celayna walaalkana soo gaarsiiya si daacadnima iyo walaalnimaana waa mahad celayna odayaashuna waxay salaan iyo mudnaan iyo sharaf ugu gudbinayaan walaalaha halganka iyo dagaal ku jira naftooda u horay dagaalka dheer oo cadawga dalka iyo dadka soo weeraray la diriraya walaalaha u soo gudbeena waa ducaynaynaa waa u mahad celaynaa annaguna waa gudbinaynaa sida aad hadda u arkaysaan ood muuqaalka u daawan doontaan ayuu haddana Burujeed u tagi doonaa wax qalad iyo leh ma ahan aniga magacaygu waa Cabdi Dhanged oo ka mid ah odayaasha ceyro deegaanka Cabdi Daahir Maxamed waxaanu soo gaarsiiyey xoolo badan oo jiidaha u qaybiyey magaca Habargidiri ku socdeen qaybtan lixda ratiba waxay ku soo aaday qaybta cayrka jiidan cayrka ku soo aaday sida uu noo sheegay jiidihii kalena intoo kale loo diray jiid walba magaca Habargidirna waa ku socotaana la yidhi jaaliyada Habargidir isu xilqaamay jiidahana loo qaybshay isagaana u qaybshay annaga qaybta nagu soo aaday waa lix rati waxaana rabnaa meeshii lagu dagaalay meeshii difaac looga jiro oo jiidaana inaan gaarsiino haddii alla idmo odayaasheedu rabnaa inaan sheegno inaan guddoonay lix neef oo geela sida uu hadlay mataqaanaa u sheegay ninka la yiraahdo Cabdi Daahir lix neef oo geela aan kala wareegnay annaguna aan usii gudbi doonno
ciidamada ku jira dagaalka qawaarishta la diriraayo inaan u sii gudbinaa aan doonayno anaguna waa mahadsan yihiin walaalaheen ilaahay mahad uu ka gaarto waxaana is leeyahay intaani waa horiyay een waana uga mahadcelinaynaa inay mataqaana isu soo een xilqaanka ay hadda sameeyeen magacay waa maxamuud jaan abootaan waa ka gudoonay waxaan gaarsii doonaa meeshii ay ugu tala galeen intaa kadib waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan hawiyaha dibadda iyo dalka jooga cid walba inay ka qayb qaadato ayaan rajaynaynaa halgankan waa halgan dheer waa halgan culus cid walba waa uga mahadcelinaynaa wax noo soo dhiibta oo nagu gargaarta dagaalkaas aan kula jirno qawaarishta deegaanka Buruujeed ee gobolka Galgaduud ayaa fariisin muhiim ah u ah ciidamada dadka deegaanka iyo geesiyaasha qaranka kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa kooxaha Al-Shabaab ka wada deegaankaasi Cabdi Yusuf Beereed warbaahinta Shabeelle Gurceel.